isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka awdal mudane samaroon cabdullaahi cilmi oo maanta wareysi gaar ah la yeelanay ayaa waxa uu go'reentii aan wax ka weydiinay waxyaabaha uu qabsomay sanadkan dhamaan ee 2014 iyo waxyaabaha uu qorsheysan 2015 ee dhinaca sportska gobolka awdal hadaba isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka awdal mudane samaroon cabdullaahi cilmi waa arimaha si ka hadlayna ayaa yiri qayb badan tahay waxa ugu horreeya kow waxay ahayd in horta xafiiskii wasaaradda ahayd oo awal aan jirin aan xafiis yeelano waa meesha koowaad nagala dhaqay ee waxaa noogu xigay in aan samayno garoonada nagu sameynta oo markaa mid ahaa inaan u samayno nidaam iyo kala dambayn iyo in kooxu ay dhammaan kusoo xidhiidhmaan xafiiska waxaa taa noo dheeraa garoonkii kale basketka ee hanuuninta oo isna bishii labaad oo aan maalin la iloobay ahayn isagana aan galay sidaan dad dhisa ugu soo heli lahayn way hirgashay imankan way socotaa dhismihiisii labada garoon ayaa horta waxaan hayna jirta garoon ahaan waxaa noo dhiman in gudiyo la magacaabo way dhiman tahay waxyaabaha mooyaan waxaa kaloo yeelna jirta in koo inaan dhex koo aan qabo qaar anaga toos u qabanay hayn wasaaradda qaar baan dad kala qabtay laakiin anagaa fulinaynin dugsiyada waxay u qabnay kuwii dugsiyada hadday dugsiyo sare yihiin hadday yihiin jaamacadihii labadii jaamacadood hadday yihiin kuliyadaha qaar ka mida iyo koob aan qabanay anagu wasaaradda iyo urur sanadoon ayaan wada qabanay ayaa jiray oo muuse sodonle ciyaartooygaasoo caan ahaa lagu xasuusanayay magaciisii iyo ciyaartoynimadiisii intaa markii kadib haddana basketkiina qabanay oo hanuuninta ku qabanay waxaa ku xigay intaa kadib waxaa loo dhimay orotada runtii waxyaaba badan waanu qabanay odhanay waxa weeyaan waxaan qabanay baa yar laakiin waxaan la sugayaa badan insha allah sanad gudaheedna dee wax walba inaan lagu qabtay wax caqli galaya maa marka insha allah sanadka noo bilaabi doono diilahayna rajo weyn baan qabnaa in heerar la sameeyo kooxihii hadday kubad cagahanahay hadday heelahay basket iyo haddaan hayd ciyaaro fudud in nidaam loo sameeyo kala socda sharciyad in la sameeyo si loo yareeyo rabshadaha ka dhasha xilliyada garoonada isugu yimaado oo dad waaweyn oo waysanay raadinay sababaha ku kalifiya natiijadiina imanka ay isugu soo biirshubatay ilaa afar qodob iyo waxyaabaha keenaya buuqa markaa sanadka cusub waxaan ku kuusan doonaa in kooxihii seerceeli la sameeyo iyagoo meel ku tiirsanna kooxu maaha kooxun iska samaysantay oo meel la ku tiirsanayn dhaqaala loo eegi doonaa sharci baa loo eegi doonaa waxaa loo eegi doonaa in kooxda ina xaafad lagamo wixiina kaliidi waagii lagoyda koobka u dambeeyey rabshadihii ka dhashay waxay ahaayeen kooxo dhan kooxa xaafadaha taageerayaashana xaafada ay ka imi jireen markaa taasi dhici mayso koox walba inay magaaladii ka koobnaato isku dhex jir ay noqoto meel ku tiirsanaato meeshaas ay og tahay kontraad laga asalixanayo sanadka ugu yaraa sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka awdal mudane samaroon cabdullaahi cilmi waa hadalkiisa sii watay ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray qurba joogta iyo qolqol joogta gobolka awdal inay si weyn uga qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinaca sportiska si markaase dhalinyaradu ayga waantoodaan aafada taariibka guud ahaanba si weyn u saameysay gobolkani awdal samaroon cabdullaahi cilmi oo fariintaasi dirayana waxa hadaladiisi ka mid ahaa qof kasta oo wax u qabanaya dhalinyarada ama gudaha joogo ama gudaha joogo ka wasaarad ahaan diyaar ma nahay noqon mayna wasaarad hor joogsata ka hor joogsata dhalinyarada wax qabanaysa ama dadka wax qabanaya ama shirkada wax qabanaya dhici mayso waayo hawlaha dhalinyarada annagaa u heelan annagaa ku magacaabo laakiin cid kasta oo wax qabanaysa waa lagu taageeri doonaa laakiin cid kasta oo dhalinyarada kala foqfoqaysa dhalinyarada madaxa isku gelinaysa dadka aan dhalinyarada wanaag la doonin kuwana dayfiiro gaar ayaan yeelan doonaa